waxa maanta barxad dowre dugsiga Waaberi Secondary School lagu qabtay xaflada sagootinta ardayda dhameysatay waxbarashada dugsigaasi. Xafladani oo hanaankeeda dhicitaan si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxa ka soo qayb galay maanba macallimiinta wax ka dhigta dugsigaasi, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa goobtaasi hadalka iska daba qaatay maamulaha dugsiyada Waaberi Secondary School iyo macallimiinta wax ka dhigta dugsigaasi oo dhammaantood si isku mid ah ula dardaarmay ardayda maanta la sugootinayo ayaa waxay yidhaahdeen. Maxaad uga soo jeedinayaa galaaska xaflada leh ee foonfoorka ah oo ah dufcaddii lixaad ee ka baxda dugsiyada Waaberi? Dufcaddan waa dufcaddii lixaad ayaan maanta ku sabooteynaa xafladan quruxda badan leh ay naga sii socdaan iyagoo u diyaar garoobaya imtixaankii finalka ee GC-ga ayaa waxaan leenahay waanu sabootiyeynaa. Waxaanan ku dardaaraynaa maadaama ay ardaydani muddo 12 bilood ay nala soo joogeen oo sannada, waanu dardaaraynaa, waxaan ku dardaaraynaa aqoonta iyo inay ka faa'iidaystaan. Lixdaa dufcadood wax ka dhacay iyo wax dhii keenay midnaba maanaan inama ay soo marin insha allah. Taana waxa weeyaan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Idinkana waxaa idinka rajaynaynaa sidaa iyo si ka wanaagsan inaad kaalmaha hore gashaan ood guule ka soo hoysaan. Galaaska foonfoorka iyo galaaska eydhka labada fasal oo sannadka naga baxaya labadaba waan u mahadnaqaynaa. Waxaan soo jeedinayaa dhammaan macallimiinta aanu nahay bahi wadaaga, guud ahaan ardayda reer Waaberi dhammaan yar iyo weyn uleylaa foonfoor. Waxaana si gaar a u salaamayaa maantoon hambalyeynaya fasalka foonfoorka. Ardayey, waxaad turjumaysaan ood matalaysaan magacii dugsigiinna, magacii macallimiintiinna iyo kii waalidkiinnaba. Maanta haddaad guul ka soo haysaan imtixaanka aad galaysaan GC-gii Liifanka, waa guul ay gaadheen macallimiintiinnii, iskuulkiinnii iyo waalidiintiinniiba. Sidoo kale waxaa sharaf ku yeelan doonaa oo maamuusa yeelanaya waa idinka, ardayda eyrka. Sidaasi lamid idinkuna waxaad tihiin musharaxiinteeda maanta. waxaan inshaa idinka rajaynaynaa inaad idinkuna dadaashaan oo aad ka soo baxdaan meelaha la idinka rajaynaya insha allah. Waxaan rajaynayaa sidii sanadadii hore ee dugsiyada Waaberi loogama baran Waaberi lixdaa dufcadooda ka baxay inay dhii gaadhaan dhii la noogama baran ceeb inaan ugu tahay insha allah. Rajaynamayna inaan inoo timaado. Waxaan rajaynaynaa iyo wixii ka sarreeya insha allah. Dhammaan ardayda waxaan leeyahay ardayda soo dadaala waxa weeyaan wax badan akhriya. Muhiima inuuna qofku isdegan oo dadaalkeeda la yimaado. Sida in badan lagu soo celceliyey waxbarashadu waxay leedahay meel ay ka bilaabanto laakiinse meel ay ku dhammaato ma laha. Laakiinse safarka loo sii socdo waxbarashada ama lagu inta lagu dhex jiro ayuu midba maalinba meel la joogaa. Hadday maanta halkan joogaan guul baan u rajaynayaa, inay dadaalaan baan u rajaynayaa. Waxaan rabaa keen hadle keliya maadaama ay fasalkii maxaa dhahay foonfoorkii ka baxayay fasalka eydhka iyo fasalka foonfoorkaba waxaan loo dardaarmayaa si gaara maadaama ay maxaa dhahay baxayaan imtixaana sugayaan leefalka ku gudbayaan leefalkana tegayaan. Waxbarashada qiimaheeduna maanta waxbarasho may dhammayn, laakiin leefal bay ka gudbeen oo leefal kale ayay galayaan. Leefalka waxbarashaduna ma dhammaato, waa waxbarashadu had meel ay ku dhammaato meel ay ka bilaabanteen laakiin meel ay ku dhammaato ma laha, way soconaysaa. Kulley hadalkaygu wuxuu noqon doonaa waa dardaaranka iyo ducadaas. Waxaan leeyahay waxbarashadu ahmiyad ballaadhan bay leedahay. Haddii qofku uu fahamsan yahay oo wadiiqada saxda ah uu maro, waxa weeye qofku waa waxa uu ku guuleysan karo, horumarna uu ku gaari karo. Waxa weeyaan furaha guushuna maanta waxa weeyaan waa waxbarashada, ha noqoto diini ha noqoto maadi. ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad qur-aana waxay nagu leeyahay hal yastawi alladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, miyay siman yihiin qof wax garanaya iyo qof aan waxba garanaynin. Waasaan waxaan u rajaynaynaa inay dadaalaan oo inta u hadhay imtixaanka ay macnaha ay dadaal badan muujiyaan si ay imtixaanka fainalka ugu baasaan. Waxaan kale oo aan ugu ducaynaynaa ardaydaasi in waxbarashada inta u dhiman uga hadhay in Ilaahay si nabada oo caafimaad qaba oo farxada ugu dhammeeyo. Fasalka foonfoorku waa fasalka ku suntan in ay isweyeshiga wadatashiga howlkarnimada mahadnaq kadib. Maanta waa maalin ii leh laba dareen oo kala duwan. Marka koowaad waan
dareema ya murugo iyo calooliyo waayo waxaan ka wareegayaa dugsigii aan intaas oo dhan soo dhiganayay maamulka iyo macallimiinta iyo hagi jiray ardayda aan muddo soo wada dhiganaynay ee aanu kala baadiyoobi doono hayaanka waxbarasho ee noo hadhay marka labaad waan faraxsanahay waxaan ku faraxsanahay inay kortay aqoonteedii oo aan u dalacayo heer jaamacadeed waxaan maanta doonayaa marka halkan inaan ka salaamadeeyo labada galaas ee fasalka sideedaadka iyo fasalka afraadka oo aan doonayo maanta maadaama ay tahay een maalintoodii inaan la xadrayno oo aan xafladooda kula dabaaldegno madamaka waan sacane saraan suna way